اعمل سوق. اي اعمل سوق. اعمل لها انا سوق. روك سوق ما ينهي هو كده عبد الكاميرا ضاي دوبن. كده. مش تكتب من كرنسة ساكت في سوق. قلت مين كرنسة دي؟ وحقي. بدينة هيا. عد اسلام امور كويسه مش الصبح ساقه دمرت اكو بري يوم بلا عداك اكتو بل وحاس قبل السوق الدقم ما بالفيريا تن عن تنمو وي دافتي نر رغا حاس كيس قاب كاس ولا ما دقمي كرو ديق له او معناها ان كدها عافيمات قبا رب اهانت وحيالاس ما دقم سكستبا ات وحان انا معناها مر مقرات كنهي قبا داس اني دولمن تهي اني دولمنيد اني دباتو كجيرتي اني حق درر لو هيستي ان واخ كاست اول ربا لغا سميسناي aw Soomaaliland dawladdi lehed dawladdi musabbihi xaqii aad aw musabbihi dawladdi saxii aadeen markii gabar kasta oo saan video qal loo duubaayo oo la soo dhigay social media dawladda Soomaaliland dadka wax xirtaay dadkan ma xirto tagereega waa sida khoyskeega waxa i dheeragalaya sida military waxa ila tagaya sida aan u daalin ila soo horabkeega wax ka baa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa salaam dhammaan asxaabtiida qaliga milkisa joogtiin soo dhawaada soo dhawaada jibran aan tahay usbuuc soo dhawaada hor joogtiin aad adoo maastay channelka dawas waa jibran qofkii ilaahay qof kale ma maamisiin kas jibran ee agaas soo dhawaada muqaal kale oo cusub quraanta tan muqaal ku gudgilo harabeen ma dadii dhammaan asxaabtiida soo beetay bariyada muqaal aad adoo maastay qurux badan leh ومدى استرانك يا أصبح وقتنا هذا سبسكرايب يوصلتين حق لي أدي هذا وماستين كسر هذا المقال خلاص أصبح مقال كمان تان كله إنه ومقال هدي أد في رسالة أما أعرف أو أنت أدي أد كذا يا بنايا يا بتان كاس وح كلام هن وأوجد بريها عند بسوشيال ميديا هذا حمريجا أي في صفية تسمو يو عبد عيسى إن حد أنا وحال هلي مقال كله أو أد يا أد أحن أو نرجع أصحاس كيس كسبين كريم qof qof bil aadana us qof uu ku sameyn kirin ayaa meeshan laga helay en sidoo kale muqaalkan qofkii daawada hortu ku xumaanay ruuhaanti en aniga ruuhaanti aad iyo aad u xumaaday sidoo kale muqaalkan waxa duubay waa Cabdi Ciise oo codkiisa meesha markaas isaga ku dhahay gabadhan macnaa uu han jabay videoga dhaxdiisa en bal aan igu tuso videogan iyo waxyaalaha uu xambaarsan aabal soo naya aabal soo aabal ila aniga soo ruk soo ma yani hooyga dadka kamarada ay duubin kida mise tuktub in garan saaxad fiisoo horti mid garan saade waaqi xandarna badiina tuman khana badiina taaya cid islaam uur kuwaysa mid subax saagada marta ku biray yum bulacda kaato ayna qof islaam ku gane wallahi ilaahay u tigi qof islaam ku gane wadanka diyaana ku gudwiyaan meelaha muuyeen ila ma ay ku dhaarish Soomaaliye ka bal waxaas gabadha suuq la dhaqmay bal fiiriya gabadhan intu soo kaxeeyo oo meel baadiya u geeyo u dhaay meesha aad joogto ma garanaysaa meesha aad joogto maxay tahay maxba u taqaana hadii aad iswaasho gowraca gudkaana guurida u taagee ilaaba ku dhaarish amska ma shaqaysan miya qof damir laawa oo dhintay oo waa qof aad u xun waa qof liita ugu dambeentii waxaan ogaanay kulkii horeysan macnaha aan isdeenay yani in safiyad tusma ay ida waxaan ay maaratay ay sameeyayso ay yihiin laakiin al amum hadda waxa cadaatay oo hadda cadaatay inaysan waxaan ahayn wax been ah ay yihiin wax ku talagal ah waa wax ku talagal ah lama dhigi karo waxaan qaab snapchat ahna loo duubay waa sax laakiin si ma noqon karto riwaayad yani isagu wuxuu ku andacoonaya clipkaas uu soo duubay inuu clipka dheeraa oo markaas kilibkan yaani qayb kale ka maqantahay sidoo kale isagu wuxuu dhahay waa waay waa riwaayadan sameeyeen okay riwaayad san loo duubayo sida snapchat loo duubay maxay ahayd riwaayad snoocaas maxay ahayd een haddana waa codkiisa iyo meesha yaani ka muuqda een ruuhaanti taas waxay cadeyn u tahay inuu gabadhaas markuu meesha argisa ugu yimaaday uu badal aad u badan ku sameeyay haqeed ku tuntay sharafteedu ku ciyaaray wuxuu isugu daray saddex waxyaalood isugu daray waa gabadhii u soo doonatay oo u imaaday oo la sheeg ama ay saaxiibada ahaayeen oo nafteeda ku aamintay markii labaad wuxuu ku sameeyay inuu meesha ay ugu imaaday uu saas ugu baadilay intuu baadii geeyo dhawaa ama waa ku dilaya ama maxallahay wax aad dhigi karto malee waa markii saddexaad wax kasaba iska aatee hatta hadii uu si kasta u baadilo hadduu xataa qarin lahaa ama social media la soo gelin laheen
waxbay ahaan lahayd tasdaxaad uu ku sii ceebaystay waxay tahay gabadhaas si kastoo uu soo bahdilo iyo si kastoo uu soo dhibaateeyo waxaa ka sii daran haddana faafitaanka uu waxyaalaha sii faafiyey ru-aantii qofkan waxaan dhigi karaa aniga qof yow ma ahan tan cadowtinimo way dhaaftay nin raga xaaskiisii qaabkaas ulama dhaqmi karo saaxiibadiisi qaabkaas ulama dhaqmi karo qof bil aadan oo damiir leh oo dhiiggiisa uu macnaha dhiig leh oo macnaha aan ku dhahayo caafimaad qaba ru-aanti waxyaalaas ma dhaqmi karo aniga tan labaad waxaan la yaabanahay qoftan iyada markii kilibkan uusan ku sameeyey waa intaysan maxay usoo bandhigi wey markaa hargeysa joogtay taas kalena waa mid kaloo layska rabo intii hargeysa joogtay iyadana maxay usoo bandhigi weyday videogan markii maraykan ku laabatay sabta soo bandhigtay maxay tahay meeshaan iyadana qorsho kale waaye si kastaba ahaatee si kastaba ahaato waxaan anaga macnaha mar iyo maqraati ka nahay gabadhaas inay dulman tahay inay dulmaneed inay dhibaato ku jirtay inay xaqdarro lagu haystay in wax kasta oo la rabo laga samaysanayay qaabkii la rabo loola hadlayay ayaanu ka aragnaa videogan yacni isaga siduu ku andacoonayay xaaladan yacni siduu ku andacoonayay uu leeyahay anigu waxaan samaynayna dad riwaayad samaynaya ama filin jilayaan ahayn laakiin qaabka videoga loo duubay ma ahayn qaab filin loo duubo ma ahayn qaab riwaayadaha loo duubo waxay ahayd qaab snapchat ah saas liajligeed waxaan anagu qaadanaynaa ama aan raacaynaa videogaas iyo hadalka aad ku dhex leedahay ru-aantiina waa dulilnimo waa doqonnimo waxaan ugu baaqayaa meel kasta uu joog ninkaas in la xiro ninka saas sameeyey gabadha saas kula dhaqmay waxaan ugu baaqayaa soomaaliland uu joogo iyo hadduu kiling shanaad joogo ismaamulka soomaalida waxaan ugu baaqlaa ninkaas ha la xiro ninkaas gudaha ha lagu tuuro waa stupid waa nin aada u liita waxa waay waa qof aanan maskaxda qof waalan aan dhihi karaa macna caadiya ma qof iyo ma aan dadka laga qabto haa marka ugu dambeyntii horta video inuu dheeraado ma rabo saa arkayseenba xaaladda videogan iyo wax laga naxo iyo wax laga murugoodinaya taa ujeednaa waxaan kaloo rabaa insha allahu tacaala inaan ka hadlo arrimahan baryaan dambe soo badanayo oo ah haddana xaaladda hadda waxaan arkay gabar saas camal noo ceebeysanayo oo iidan lasoo geliyey iyadoo qaawo iyadoo maaragtay aana asturnayn saasoo kale ninkeeda kula jiray warraggan xaasaskooda ceebeenaya maxay ahayeen hakimaanagan war anaku dadku xaasaskooda wada leeyihiin dadku waa isku dhacaan dadku waa kala tagaan waxa waaye maadaama laysku dhacay waa laisla joogaa waa lais arkayaa laakiin ceebtan iyo social media laisla imaanayo oo haddana waxyaalihii sariirta lala imaanayo wallaahi waa ayaan darro iyo 2021 layaab ugu badnaa aan aragnay waayo haddana dhibaatooyinkan inta badan waxay ka socdeen somalilan iyo hargeysa aawi somalilan dowladdii lahayd dowladdii musabixii xaggii aaday aawi musabixii dowladdiisi xaggii aadeen markii gabar kasta oo saan video qaal looga duubaayo oo lasoo dhigayo social mediaha dowladda somalilan oo dadoo waxay xirtaaye dadkan maxay xirto dadkan iyago xarigi ma qabto miya noocan waxaan sameynayo oo kilibida gabdhaha ka duubaya oo soo gelinaya dadkaas ayaa waxay u baahayay in la qabto la xiro marka ugu dambeyntiisa kusoo gogoyna muqaalkii fadla walaal macadaa cusub tahay aadeeda umaastahay waxaan iga leeyahay bisano.